dowladdu oo sii degmada berbera maamulka gobolka saaxil iyo ka gudoonka waxbarashada ee gobolka saaxil ayaa maanta waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono xaafaddaasi sabo wanaag ee degmada berbera iskuulkan ayaa waxay hirgelinaysaa maamulka dowladda hoose ee degmada berbera xogayaha dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aade siciid gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil maxamuud xasan caynaashe caydiid khayr raxaashe oo ka socday shirkadda dhisaysa iskuulkaasi ayaa ugu horeyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeeday waxaanu ku jirnaa dhammaadkii 2022-ka oo aynu sagootayno inagoo ku sagootaynaa mashaariicdeennii wixii harsanaa sidii qorshuhu ahaa waana dhaqankii dowladda hoose ee magaalada berbera maanta waxaanu dhagax dhigaynaa ama aynu dhagax dhignayba dugsiga hoose ee dhexe ee saalim cubeed oo maxay ahaytay xaafadda qaybta xurunka ku yaala ee wadajir waxa maanta nasiib wanaaga oo wax aada loogu farxa ah inaan dhagax dhigayno dugsi hoose dhexe oo ka kooban 5 fasal oo runtii baahida xaafadan ay u qabto awgeed dabooli doona baahi ballaadhan oo xaafadan ay u qabto 3 xaafadood uu noqon doono dugsi runtii buuxiya baahi waxbarasho oo 3 xaafadood haysatay anigoo ah shirkadda ku guuleystay dhismahan shirkada ladhaaho Abri Construction Company gudoomiyaheedii ah xarun wax uga soo qabanay gobolka mashaariic aad u badan oo tayo leh ilaahay waxaan ka baryayna kana inuu su'aal lahayn noogu guuleeyo waxaan rajaynaynaa sidii horna looga bartay inaan dhismo tayo leh oo wanaagsan oo aanan xado kala harin oo dhulkayaga iyo waddankayaga ah inaan u qaban doono oo insha allah muddo loogu talagalay aan ku soo gabagabayn doono sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaash sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada berbera in iskuulkaasi la ilaashado lagana faa'iidaysto islamarkaana uu wax badan ka tari doono baahida waxbarasho ee taale xaafadani goobtan dhismahan quruxda badan leh ee diirin lacag badan gashay qof muwaadin ah oo muxsin ah oo reer berbera ayaa ku deeqay marka waxayna tusaysaa adduunka ragna waa dhaqaya ragna waa sii dhiibanaya marka waxa faa'iido ninka sii dhiibanaya horoo sii dhiganaya ka dhaqaya waxaa ka faa'iido badan kulli buu noolaanaya wax cunima waaye akhridiisa iyo hal kusii socdo qof waxuu sii dhiganaya marka wax kasta oo dan guuda oo inoo yimaada waynu ku faraadeegnaa oo aynu qabsanaa oo aynu gacanta wadajir ugu ahaanaa garanaa in inagu aan leenahay haddii shalata muxsikii lahaa uu halkan bixiyey lixjadada iska soo gooyey waynaan garanaa inaguna jeclaanaguna leenahay oo aynu dar yeelanaa waynaan ku hadlaynin waxa weeyaan marka meeshu kulushahay way xeeb tahay caruurta waxaa ku adag inay iskuul ka fog ay u lugeeyaan sidaa awgeed farxad weyn bay noo tahay inay caruurtii hesho iskuul u dhow magaalada berbera way fidaysaa markastay fidana adeega bulshada uu la fidayaa waa Faisal Aadan Ismaaciil telefishinka qaranka Somaliland degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.